warar kala duwan oo ka soo baxaya goobo kala gedisan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa dhamaantoodba waxa ay xaqiijinayaan in xadgudubyo baahsan loo geysto dadka barakacayaasha ee gobolada kale ka yimid ee xeryaha kaga jira magaalada Muqdisho. xadgudubyadaasi kuwooda ugu daran ayaa waxa lagu soo waramayaa oo la xaqiijinayaa in loo geysto haweenka barakacayaasha kufsi baahsan iyo gaboodfalyo kale. haddaba wariye ka tirsan telefishanka Channel 4 loo yaqaano ee dalka Britain sida aadka weyn looga daawado ayaa dhawaan tagay magaalada Muqdisho. wariyahaasi oo la yiraahdo Jamaal Maxamed Cusmaan waa wariye madax bannaan laakiin la shaqeeya telefishanka Channel 4 waxaana warbixin dheer uu ka soo sameeyay oo arintaasi ugu kuurgalayo iyo heerka dhibaatadaasi ay gaarsiisan tahay. warbixintaasi oo af Ingiriisi ahayd ayaa xalay waxa laga sii daayay telefishanka Channel 4 ee dalka Britain. bal hadda aynu eegno qaybahan oo warbixintaasi ka mid ahaa. Refugees here fled their homes in search of food, and most of them say they haven't been given enough food to feed their families. But more worryingly, they say gunmen are carrying out attacks of rape at night. wahagaag warbixintaasi waxay qayb ka ahayd warbixinta xalay laga sii daayay telefishanka Channel 4 ee laga daawado dalka Britain ee ku saabsanayd kufsiga baahsan ee lagula kaco haweenka barakacayaasha ee xeryaha kaga jira magaalada Muqdisho. wariye Jamaal oo imika ku sugan stuudiyaha labaad ee telefishanka Universal. Jamaal waad ku mahadsantahay inaad stuudiyaha noogu timaado. haddii aan ku bilaabo xeryaha aad soo booqatay waa kuwee? xeryo badan oo magaalada Muqdisho ku yaalaan soo booqday oo tribuunka mid la dhaho iyo badbaada labadaas ugu weynaa iyo meel sayidka hoostiisa, laakiin xeryo badan oo kala ku yaala oo yar oo meelaha guryaha laga dhaxsamay. marka magaalada waan ku dhex wareegay, tir ahaanna way badnaayeen xeryaha soo booqday. kahor intii aanad waanba bixin warbixintan aad ka soo diyaarisay magaalada Muqdisho, maxaa marka hore Jamaal kugu dhaliyay in aad arintan dabagal ku samaysid? waxay ugu dhaliyay waxaan maqlay warar sheegaya in dumarka qaxootiga ah ee cuntada soo raadsaday abaaraha ka soo qaxay Muqdishona yimid kufsi loo geysto. dhibab kale badan way jiraan, cunto yari iyo nabadgelyo guud oo iska jirto oo la filayo, laakiin Soomaali ahaan isma lahayn dumar Soomaaliyeed baa la kufsadaa oo Soomaaliya jooga. waan la yaabay markii hore, marka waxaan u aaday bal inaan baaritaan ku sameeyo ogaadana xaqiiqdu sida ay u jirto in la kufsaday iyo in kale. marka meelo badan oo xeryaha ka mid aan ku dhex wareegay markii hore, dumar badan baan la kulmay. way adkayd in dumarka Soomaalidu ay ila hadlaan oo ay ii sheegaan ay dhahan dhibkaasa naloo geystay, laakiin dad badan oo xeryaha degan oo dumar u badan baa caawiyay oo soo helay dumarkan la kufsaday. waqti bayna igu qaadatay inaan ka dhaadhiciyo inay hadlaan si bal kuwa kale ee la kufsan lahaa loo badbaadin lahaa. hadday aamusaan laakiin waxaan igu iska socon hayaa. Jamaal bal hadda tilmaan naga sii muuqaalada imika dadku ay nala daawanayaan. ninkii ooyayay iyo gabadhii iyaduna ooyeysay iyo maxay ahaayeen? waa Cusmaan iyo xaaskiisa markaan soo waraystay waxay ii sheegeen habeenkii ugu horeysay ee ay Muqdisho yimaadeen maghribadii in ninkii darawalka ahaa uu magaalada ku daadiyay dhowr dhalinyaro ah ay u yimaadeen dhaheen annaga guriga naga idin geynayna caawa idin seexinayna, bari subaxiina xero qaxooti oo raashinkii wax laga qaybiyaan idin geynayna. marka waxay ugu dhaheen waxaan moodaynaa inay dad walaalahana oo Soomaali oo muslim oo na soo dhaweeyo na caawinaya ay yihiin, laakiin waxay sameeyeen markay guriga geeyeen in abaarihii markay ahayd saqdii dhexe ay yimaadeen oo ku soo noqdeen. markii horena guriga ay uga yarbaxeen, qori ay ku qabteen, Cusmaan indhahay ka xidheen, dhinac bay u fadhiisiyeen, kadibna iyagoo dhowr nin ay isu daba mareen sida ay sheegtay xaaskiisa. waan maqlayay in wax jiraan oo iyadana hoos bay u hadlaysay buu idaayay lahayd, laakiin wuxuu moodayay in isagaba la dilayo. marka wuu baqay, kadib markii ay nimankii danihii ay u yimaadeen gaareen ay ka tageen ba Cusmaan xaaskiisa weydiiyay oo ii sheegay. marka aad bay u walbahaarsanayeen. markaan wareysanayna wuu ooyay. in fact waxay sameynay kolba intaan kaamirada joojiyay inaan bal u dajiyo oon dhaho bal waran. mar walba oo aan hadalka weydiiyo ama aan ku soo hadal qaado wuu ilmeynayay. Jamaal arrintan aad ka hadlaysaa waa arrin aad iyo aad u murugo badan. bal hadda waxaad ka warantaa intee leeg bay dhibaatada gaarsiisantahay baa la odhan karaa? xaqiiqdu way iska adag tahay in la ogaado, laakiin markaad xeryaha qaxootiga gaar ahaan badbaado ku wareegto
dumarka intooda badan aan la kulmay waxay ama ku dhahayaan anaa la isku kaydayay ama anaa la ikufsaday ama dariskayga qayliyayaan maqlay oo hal ay caawiyo wariga soo gaadhay leh marka waxaad moodaa inkasta oo wax xaqiiqo dhab ah oo number aan la sheegi karin haddana dadku hadday wada sheegayaan oo la leeyahay ama anay igu dhacday ama waa la isku dayay in la kufsado ama dariskayga qayliyayaan maqlay waxay u eg tahay waxaan inuu wax guud yahay oo si badan u dhacahay oo wax mid ama habeen dhacay uun ahayn jamaal markaa mas-uuliyiinta gacanta ku haya xeryahaasi iyo mas-uuliyiinta gobolka banaadir oo kale ama dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya dhibaatooyinkan ma la soo qaaday waan isku dayay inaan la xiriiro ama qof kamid uu ka hadlo waxa dadkan la arkay waxa kamid ahaa wasiir ku-xigeenka dumarka arrimaha dumarka oo kale luulo la yiraahdo waan la kulmay waan u sheegay arintan iyo waxaan ma diideynin markaad la kulanto oo way dhacdaa oo arrimo ka daran baa jiray ku leedahay laakiin way ka goos qabsatay inay ka hadasho waxaa kaloon la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Cabdisamed wuxuu markii hore igu yiri dhibabka qaxootiga haystay waxaas diyaar baan ahay inaan ka hadlo laakiin dhowr maalmood baan telefoon ku celinayay isaga iyo gacan yarihiisa inta badan wuxuu lahaa waan mashquulsanahay airportkan taagnahay ama dad baan soo dhaweynaya ama xaggan jiraa waxaan iyadana telefoon kula xiriiray duqa magaalada ee Muqdisho tarsan ninka la yiraahdo wuxuu igu yiri saacad igu yiri isagu nimanka wasiirada iyo arrimaha gudaha iyo security iyo dadka qaabilsan la hadal buu igu yiri dad kale oo hoose oo aan la xiriirina way jiraan waxaad moodaa mid intooda badan ma diidanayn in arintani jirto laakiin inay ka hadlaan bay diidanayeen markii dambe laakiin waxaan wareystay gudoomiyaha badbaado oo dawladdu u magacawday wasaaradda arrimaha gudaha u magacawday raaga calinin la yiraahdo marka wuxuu igu yiri waan maqalay arrimahan kiisasna waa laga yaabaa inay jiraan laakiin waa wax lagu dardarayo igu yiri oo arintaas wuxuu yiri sida loo sheegayo ma ah jamaal dhinaca kale dhibaatooyinkan wax ma ka weydiisay qolyahan ajnabiga ah ee iyaguna u soo gurmaday dadka abaaraha ku soo barakacay ajnabiga dad badan ma arkin laakiin qaar raashin qaybinaya ama hay'adaha waxay ii sheegeen markay raashinka qaybinayaan in dumar badani ay u sheegaan oo ay dhahaan waana la kufsaday xalay ama habeen dhawid baana la kufsaday ama oo arintaasi ay jirto laakiin iyagu waxay u dhaheen kama hadli karno arrimahan oo kale waxaan u nimid dadka inaan raashin siino taasaan ku ekaanaynaa waxayna ka baqayaan waxayna u baqayaan naftooda haddii in ay ka hadlaan arrintaa in wadanka laga eriyo ama dhib loo geysto laakiin waxaan la hadlay gabadh la yidhaahdo Fartuun oo hay-ad Elman Peace and Human Rights la yiraahdo oo maamusha waxay ii sheegtay arintani in ay aad u badan tahay ayna dhacdo aan la diidi karin iyaduna ay aragto dumar badan oo dhib loo geystay waxay ii sheegtay mararka qaar usbuuci haday halkaam aadaan inay 10 aragto usbuuca kale haday kaam kale aadaan 10 ama 5 ama meelaha ku arkaan marka wixii wax jiro oo aad u tiro badan weeye Soomaalidana marka la fiiriyo dumarka iyo carruurta waa dadka ugu tabar daran dawladana waxay ahayd in ay isku daydo in ay wax ka qabato nimankan maleeshiyaadka ah ee qoryaha la ordayay ee dumarka dhibka u geysanaya laakiin waxaad moodaa in aynan arintan u arkinba arrin weyn ama ay isdiidsiinayaan jamaal dhinaca kale ma lagu sheegay dadka falalkan geysanaya cidda ay yihiin dadka falalka geysanaya dumarku inta badan waxay ku dhahayaan habeenimay noo yimaadeen mana garan karno laakiin dumarka qaar ba waxay igu dhaheen waxay xidhnaayeen militariga Soomaaliya dreyskiisa xidhnaayeen bay igu dhaheen inkastoo aan la xaqiijin karin nimankan waxa geysanaya laakiin inta badan waxa lagu sheegay inay yihiin ama maleeshiyaadka dawladda taageersan dawladda hoos yimaada ama dad military oo dawladda ku lug leh oo intooda badan dadkan ay ahayd inay xeryaha ilaaliyaan ama dadkan qaxootiga nabadooda sugaan yaa u badan baa la leeyahay dadkan kufsiga kula kacaya dumarkan masaakiinta jamaal ugu dambeyntii sideedaba xeryahan dhibaatooyinka saasi ay ka dhacayaan yaa gacanta ku hayo maamula xeryahan badbaado oo kale dawladda gacanta ku haysaa lagu dhihi xeryaha kale qaarkood dawladda lagu dhihi laakiin waxaad moodaa gargaarku inuu Muqdisho oo kale hadda marka la fiiriyo uu business ba iska yahay oo shakhsi ba wuxuu samaysan meel kaam ah dadka qaxootiga uu soo dejisan tiradii deganay tira ka badan bay sheeganayaan si raashin badan loogu helo dadkii qaxootiga ahaa ee ay soo dejiyeen raashinkii la siiyay qayb bay ku yeelanayaan marka waxaad moodaa wixii inuu isu bedelaya wax beec mushtaraho in lacag laga sameeyo intay ahayd in dadkan masaakiinta ay abaaruhu saameeyeen wax loo qaban lahaa raashin kaasi waxa uu ahaa wariyaha madaxa bannaan ee Jamaal Maxamed Cusmaan
oo igu waramayay stuudiyaha telefishinka Universal isagoo iga waramayay warbixin dhawaan uu ka soo sameeyay magaalada Muqdisho oo ku saabsan kufsiga loo geysto haweenka barakacayaasha ee ku jira xeryaha magaalada Muqdisho. Jamaalna waa wariye madax bannaan oo la shaqeeya telefishinka Channel 4 ee laga daawado dalka Britain oo warbixintiisu iyadoo af Ingiriisi xalay ay ka baxday. wali waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal waxaanu warkan idinka imanayaa stuudiyaha magaalada London. waxa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark shirkii halkaasi ay ku lahaayeen wadamada iyo hay'adaha ka wada xidhiidha arrimaha dalka Soomaaliya ee loo yaqaan Somali Contact Group. shirkaasi oo 2 maalmood socday wufuudii ka qayb gashay waxa kamid ahaa wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dawladda ku meel gaarka ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali. ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxa markaasi ka horna ay ka soo kicitimeen wadanka Mareykanka iyagoo magaalada New York xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa kaga soo qayb galay shirkii golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. haddaba ra'iisul wasaare Cabdiweli ayaa imika si toos ah ugu jira khadka telefoonka ee magaalada Copenhagen waxaana goordhow wax ka weydiin doonaa eedeymahaasi loo soo jeedinayay qaar ka mid ah ciidamada dawladda ku meel gaarka ee dalka Soomaaliya oo la sheegayo in kufsigaasi haweenka barakacayaasha ay ku lug leeyihiin. balse marka hore ra'iisul wasaare aad baad u mahadsantahay ku soo dhawow telefishinka Universal. waa dhawahay walaal ma mahadsantahay. haddii aan ku bilaabo shirkii contact groupka la soo gabagabeeyay oo shalay iyo maanta ka socday Copenhagen haddaad soo koobto nuxurkiisu muxuu ahaa markan? walaal shirkani waa shirkii 20aad ee ku saabsan Soomaaliya ee ay isugu yimaadaan groupka International Contact Groupka. haddana waxaa lagu qabtay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. waxyaabihii laga hadlayna waxaa kamid ahaa siyaasadda iyo dib u heshiisiinta. waxaa laga hadlay nabadgelyada wadanka. waxaa laga hadlay arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka. waxaa laga hadlay arrimaha hadda arrinta ka dhawaajisay oo ah human rights xuquuqda insaanka. waxaa kaloo aad looga hadlay dib u dhiska iyo horumarinta wadanka. intaasoo barnaamijka waa lagaga hadlay. communique baana ka soo baxay ku saabsan arrimahaas laga wada hadlay. mudane ra'iisul wasaare markaa waxa tiri waa shirkii 20aad ee noocaas oo kala ah muxuu markan kaga duwanaabaad oran leh shirarkii ka horeeyay? shirkan kii 20aad ee contact groupka ay yeeshaan weeye. de siyaasaddu marba meel bay joogtay marba waxbaa laga hadli jiray. hadda waxaa laga hadlay waxyaabahan ku sheegay weeye. saad la socotaan shir baa wuxuu ka dhacay shirkii dib u heshiisiinta wadatashiga Soomaaliyeed baa wuxuu ka dhacay magaalada Xamar bisha September 4 ilaa 6. waxaa ka soo baxay waxa barnaamijka maqashada roadmapkaas oo isla ka hadlayay 4 area 4 waxyaabood oo tan koowaad ay ahayd xagga nabadgelyada iyo security-ga. tan labaad ay ahayd constitution-kiisa wadankiisa loogu sameyn lahaa loogana bixi lahaa transition-ka ama se xilliga kala guurka. sidii dib u heshiisiin wadanka loogu sameyn lahaa gobolada iyo dawladana la isugu xiri lahaa. iyo tan u dambaysa oo ahay sidii dawladnimo wanaag loo muujin lahaa oo la dagaalami lahaa musuqmaasuqa iyo wixii lamid ah. marka waxyaabaha marka kan laga hadlay waxaa kamid ah roadmapkaasi la isku raacay oo dadka danaha Soomaaliyeed ayaa isku raaceen ama noqoto Soomaali ama noqdaan international community-ga in sida loo meel marin lahaa loona hirgelin lahaa iyada oo mas'uuliyadda la qaybsanayo oo Soomaalidana mas'uuliyad gaar ay saaran tahay sidii ay u hirgelin lahaayeen barnaamijkaas. adduunkana iyo wadamadana taageerana mas'uuliyad ay saaran tahay ama xagga dhaqaalaha ha noqoto ama xagga isu keenida iyo yani ha noqoto wadatashiga. marka waxaasoo dhan baa laga hadlay shirka. mudane ra'iisul wasaare laakiin arrinta beesha caalamku markay timaado iyo Soomaalida qudhoodu maanta indhaha ay ku hayaan waxa weeye tan abaaraha iyo boqolaalka kun ee qof ee la sheegay inay ku dhiman doonaan marka lagaba tago intii hore ugu dhimatay bilaha soo socda. ma noo sheegi karaysaa inay jireen hindisayaal cusub iyo tallaabooyin cusub oo dhinacaas oo la qaadaya? walaal horta runta haddii la rabo Soomaalidu haddii ay runta isma sheegtay runta haddii la rabo barnaamijkan xagga abaaraha dawladda iyo international community-gu waa shaqo fiican bay ka qabatay.
marka runtii in la qira weeye wixii wanaagu la suubiyey annagu ka dowlad ahaan markii arrintan bilaabatay dhaqaalamaan haysan resource ma jirinin haddana xeradii u horeysay dowladda samaysay lacagtii ugu horeysay dowladda ku dhawaaqday dadka u horeeyay anaga aruurinay labada yani kaama u weyn wadan meesha ku taala la yiraahdo rajo iyo badbaado anaga suubinay dowladda gacanteeda ku suubisay dhaqaale ugu horeeyana ku bixisay kabacdina abiil baan u suubinay adduunka international community-ga adduunkuna waa soo jawaabay si wanaagsan buu usoo jawaabay ama ha noqdo dadka la yiraahdo traditional donors kuwa hore wax loo siin jiray maraykanka ingiriiska talyaaniga ama ha noqdo new donors kuwa la yiraahdo kuwa cusub ayana nagu soo kordhay u badan yihiin wadamada caalamka islaamka iyo carabtu marka shaqo fiican baa la qabtay yani ma malayn kartid markii dhibtu bilaabatay xamar inaad joogtaan baa ficnaan lahayd bishii June iyo hadda oo la joogo farqiga u dhaxeeya dadkeena soo qaxay iyo dhibaatada gaartay marka khaldaad ma la jiraa farsamo yes waa jiraan khaldaad la sameeyey khalad kastoo la sameeyay waxaan u baahnaa inaan wax ka barano saxnana laakiin wixii la qabtay oo wanaagana in la qiraac fiican marka loona qiro Soomaalida dawlad ha ahaato ama ha noqoto international community-gu doorka fiican oo ka qaateen in dadka Soomaalida dhibaataysan la gaarsiiyo ha noqdaan kuwa xamar u soo qaxay ha noqdaan kuwa goboladoodii jooga si wax loo gaarsiin lahaa ha noqoto kuwa galay wadamada dariska sida Ethiopia iyo Kenya si wax loo gaarsiin lahaa marka laakiin ra'iisul wasaare haddii aan ka yar dhex galo waa runta oo dawladdu way samaysay baaqiyo fara badan oo gargaar lagu doonayo waa runta oo beeshii caalamku si aad u weyn bay u soo gurmadeen laakiin sida baad u aragtaa gargaarkii inuu ku koobayay magaalada Muqdisho kaliya oo aanu goboladii kale u gudbi kareynin walaalkaasu waa run oo xamar caasimadii weeye gobolada qaarkood dib baan naga haysto oo gobolada waxa weeye qaarkood fiiri abaartu waxay ugu daran tahay waa gobolada 6 gobol ee koonfurta ka jira xamar hadda abaar bilow ayaa jirta gobolada dhexe iyo dhulka xeebaha baa jira laakiin waxa ugu daran tahay waa gobolada koonfurta marka intii dawladdu ay gaari kartay ama ha noqoto gobolada dawladdu ay gacanta ku hayso sida Gado oo kale ama ha noqoto xamar yani gudaheeda si fiican bay u gaartay si loo gaarsiiyo marka dhulka ay kontroolaan shabaab ay xukumaana waxa weeye annagu gargaarku condition ma laha idna in condition ku xirto ama shuruud ku xirto ma rabno anana kuma xirayno cid kale ku xirtana ka aqbali mayno waxa weeye marka si xataa dhulkaas iyaga loo gaaro waataanu sameynay hay'adda maareynta masiibooyinka waxaan u dhiibnay dad civil society-ga si ay u isticmaalaan hay'adaha caalamiga ama NGO-yada ha noqdaan localka ama ku internationalka si by any means necessary sida doontaba ha noqotee dadkaas dhibaataysan meel kastay joogaanba in la gaaro oo lagu gaaro laakiin sida aad la socoto ra'iisul wasaare waxaa jira hindisayaal fara badan oo la isla dhex qaadayo oo badankoodu ka imanaya beesha caalamka oo ku saabsan sidii dadka meelaha ka baxsan magaalada Muqdisho ku tabaalaysan loo gaari lahaa iyadoo xaaladoodana cabsi fara badan laga qabo ma jiraan wax hindisayaal cusuba oo aad noo cadeyn karayso arrintaa ku saabsan hindise cusub maaha policy baan leenahay ku saabsan arrintaas oo baahan hindise waxa weeye in la gaaro dadkaas sidii loo gaari lahaaba waxaanu isticmaalnaa ururo NGO-yada oo localka waxaa la isticmaalaa international NGOs-ka sida yani ICRC oo kale International Committee of the Red Cross waxaa la isticmaalaa yani dariiqad kasta oo dadkaas wax ugu gaarsiin karo waxaa ka go'an dawladda inay gaarto marka policy-ga donation waxa weeye hal la gaaro dadkii sidii loo gaari lahaaba meelaha qaarkood waxaanu sameynay in laga soo galo masalan raashinka la geeyo xuduudda laga soo geliyo sida masalan dhanka Gado oo kale iyo dhanka Jubbooyinka oo kale laga soo geliyo maadaama ay ka dhowdahay oo ay ka dhib yar tahay in inta xamar laga qaado raashin la geeyo Dhoble ama Kismaayo marka haddana anagoo og ay dhici kartaa xataa gargaarka qaar inuu gacanta u baxo shabaab ay dhici kartaa suurtagal tahay ayaa haddana waxa weeye waxa anagu diidnay gargaarka shuru lagu xiro marka waxaanuna yani ogolaanay in la gaarsiiyo si kasta oo lagu gaarsiin karo waana la gaarsiiyaa Cabdiweli marka laga tago inta aydan gaari kareynin inta aad gaari karaysaan ee magaalada Muqdisho kala joogta marka laga tago dabcan musuqmaasuqa kale ee dawladdaada lagu eedeynayo sidee baad u aragtaa in maanta la sheegayo in gargaarkii uu noqdayba meherad dadku ay ka shaqaystaan
oo ama la luunsado ama xeryo been abuura la samaysto oo dabadeedna gargaarkii sidaa lagaga qaato dadkii baahnaa. okay walaal aan ku sheego waxa weeye horta hal inaad ogaataan weeye dadka xamar jooga waxay u qabsan yihiin dad dhowr yani group u qabsan yihiin groupka koowaad waxa weeye dadkii abaartu soo waxyeelaysay oo hadda yimid waa dadka hadda yimid oo gobolada ka soo qaxay shabeellooyinka bay bakool dadka ka yimid weeye dadna waa dadka la yiraahdo internally displaced people IDPs oo hore u joogay xamar inta dadkaan imaan ilaa 60 xero oo kale ayaa kasii furay oo dadkaan ay deganaayeen waxaa kaloo xamar jooga dad dhibaataysan oo Soomaaliya xerana aan ku jirin haddana dadka dhibaatadu ay waxyeelasanahayn laakiin gaajaysan oo masaakiin ah annaga dawlad ahaan marka waxa weeye intaba in la gaaro naga go'an waxa kala muhiimada kala yeelanayaan priority kala leeyihiin priority koowaad waxaa dadka hadda abaartu soo saameysay oo xamar soo galay priority waxaa iska dadkii IDPs ka ahaa oo hore meesha u joogay waxyaha ku jiray kabacdina dadka masaakiinta ah xamar ku dhibaataysan intaba in la gaaro anagu ayaan daar u nahay xeryaha jabtay dawladdu furtay waxaa ka mid ah xerada badbaado la yidhaa warbixintii waraysigaaga ka horreysayna waxaanu ku sii daynay in haweenka xerada iyo xeryaha kaleba ku jira si baahsan loo kufsado dadkaasoo xaaladooda iyo itaalkooda markii horeba aynu ka warhaynay waxaana kufsigaasi qaybo fara badan oo ka mida lagu eedeynaya ama ciidamada dawladda ama maleeshiyaad gacansaar la leh taa maxaad kaga jawaabaysaa wala horta waxa weeye report kasta oo la sameeyo horta waxa fiican in la hubsado runta yani report kastaaba journalismka yani waa ethics wuxuu leeyahay marka anagu waxaan u baahnaa marka hore aan ka jawaabay arrintaas in marka hore la hubsado reportkaasi uu sax yahay waa kootan koowaad fiiri badbaado anigu markaan wadan gudihiisa joogo report baan ka helaa subax kasta 9 subaxnimo waxaa report ii keena taliyaha nabad sugidda taliyaha booliiska iyo wasiirka oo isna aan arrintan ka waraysto waxa weeye marka badbaado oo kale markii bilowgii waxaan geynay ilaa 150 askari oo booliis ah oo xerada dhex jooga haddana waxaan u maleynayaa booliiska joogaay gudaheeda oo ilaaliyahay waa 50 booliis ah ayaa jooga xerada dhexdeeda maxay u joogaan inay ka hortagaan in sal dambiyadu ka dhaco fal kasta oo dhacay oo dhibaato loo geystay qofka gabar Soomaaliyeed la kufsaday annagu ma aqbalayno dawladuna zero tolerance bay ka leedahay in falalka noocaasa ay ka dhacaan xera dawladdu ay gacanta ku hayso haddii reportkaasu jiro uu sax noqdana anagu waa khasab inaan wax ka qabano oo aanu wixii nagaga aadan aanu ka qaadan arrintaas mudane ra'iisul wasaare aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga aad qaybta naga siisay kaasi waxa uu ahaa ra'iisul wasaaraha dawladda ku meel gaarka ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali oo khadka telefoonka ee magaalada Copenhagen igu waramayay iyadoo halkaasi maanta lagu soo gabagabeeyay shirweynihii wadamada iyo hay'adaha ka wada xidhiidha arrimaha dalka Soomaaliya ee International Contact Group loo yaqaano halka wali ay nagala socotaana waa telefishinka caalamiga Universal waxaan warkan idin ka imanayaa stuudiyaha magaalada London